الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ كنا معانا ونسان دابو ديال ملك استونا قد دعو نسان ونسوري بدا برامج كاني قناعسيقا ونماتو سوغنا هاي مهارة دا ورسن ولو يبيو مهارة داسي دركا كلا دوان قرحين تا دو مركا ايو ماي كابكا اها ان بوترا دي يهو كي دو مركا لغو قرحين ايي ونماتو وحا وريس غاركا قادنينا ملوكي لها وجود ورسن فاضمو عبد الله جمديد هدبا واتو فاضمو عبد الله جمديد فاهمين عبد الله جمديد وحويان جبرد بزنس كأوليجيت بتشعليد وحن صابرتينا بزنس إن فاينانس ما صابرتي هو يدينا أوليجيت وحي هيد بعد مش شرد مركا أني ولا الله هيبا حكا سنكسو طابرنا هو يد وحلي جبر كستوى هو يد بين قطع معها ده مركا أني ولا الله هي يهو يد يبقى بزنس يدنا سكلا وفاملي بزنس ويان ده هركيسة وحولي جمع ندوين نكسو نقلنا هركيسة لكن in 2011 key bay family go bar bar soo noqdeen intii dambana aan kalna mid marba qof soo gudbay uga dabay imanayay baan u nimid habkeysa ee waad mahadsantay faadumo inta hadan kaga nimaadno taariikh nololeedkaaga iyo inaad jecelad business ka yaraantaada iyo family kaaga inaad wadaleedeen meheradii in goor ma la furay meheradahan hargeysa imka inta la hubo washan meheradood meheradihiina ka furay magaalada hargeysa sidoo toos ka u shaqeeya ee faadumo goor ma bilowday business kan ama family go bilaabayna magaalada hargeysa ka furma een dukaankii meheradii ugu horeysay waxaan furnay 2011 key baan furnay waxaan ka furnay deer mall agteeda waxaan ka furnay premier bank ku soo horjeedaa meheradii ugu horeysa waa key darka bacdeen waxaan furnay key makeup ka een oo alaabta makeup ka lagu iibiyaa iyo cosmetic iyo creamyada saliidaha iyo waxa soo dhamaan ku iibina een marka labada meherado si fiican u shaqeeyeen waxaan furnay macmacaan aan furnay laakiin kaasna imika xafiis baan ka dhiganay markaa waxaan furnay oo ku xigay kan aanu dhex taagannahay waa meheradii saddexaad isagana waa dharka la cabaayada kuma iibina kan waanu kala qaybinay markaa meheradihii markaa mid waxaan ka suuq hoos waxaan ka dhignay cabaayadihii duruucdii wixii raaciye cabaayad wixii raaciye duruuc kabihii noocii waxaasaanu ka dhignay tanna waxaanu ka dhignay toobabkii haafafkii iyo shaararkii iyo maaragtay dhallinyartu waxay xidhan lahayd intaa in leeg kabihii iyo baagigii iyo burkaatigii wixii raaciyeena tan waanu samaynay taa markaanu dhammaystirnayna imika waxaanu furnay makeupka guuleed makeupka marka wax weeyaan waa laba qaybood oo makeup ah marka ilaahay baa noo habeeyo labadeedii meheradood maasha allah labadeedii meheradood tii darkay tii makeupka guuleedna way isku xigaan labadii kale suuqana way isku xigaan afartaas haddana waanu weligeen waxaanu hablahanu bari jirnay imika saddex sannadood dhexdeed waxaanu baraynay hablaha makeupka weliga waxaa lagu oran jiray gabdhaha makeupka tacliintaada haddaad dadka bartid way kaag furayaan way way moogta laakiin risqa ilaahay ilaahay wuxuu ii qoray cid kale nagama qaadanaysaan iyo walaalahay labaa dhoofa amba dhoofta amba qofba dhoofa marka materialkan soo goosanaa marka materialka soo goosano dharkio khaasa ha ruol roolbanu soo iibsanaa ruolkana laasima wax tayalaha ahaado oo fiican designka anaka dejisana anaka designka samaysana oo taylorka iyaga waxaan leenahay factory taylor oo anaka noo soo sameeya alaabta marayoyinka oo dhan magacyo baa ku qoran warsan boutique baan kusoo wada qornay cabaayadaha wax kasta anaka soo design garaynaa marka mar haddaan keenana mar labaan soo celinno hadday imika de waxaa jira macmiil baa ku dhageeya shay oranaya la toobka noo soo celiyo noo soo celiyo markaasoo kale waanu de macmiisha saanu ugu farxisano waanu soo celinaa shay shay laakiin inta badan boqolkiiba sagaashan ma soo celinno alaabtanu markeenno walaa kaba walaa baag walaa anything ma soo celinno burkaati waxa ma soo celinno warsan ahaan marka laga hadlayo dee guud ahaan meherada magaceeda la sheegayo meherado kuna mid way ku yaalaan magaalada hargeysa haddii ay makeup noqoto qurxintii dumarka dharkii walaa ka wada shaqeynaysa meherada qurxinta dumarka meheradaha kale aad maxaad kaga duwan tahay aad odhanaysaa warsan ahaan anugu waxaasaan soo dejiyaa oo meheradaha kale aan sii gaarsiiya amaba aniga ii gaaro aanay cid kale haysan waa sax run ilaahay haddan kuu sheego anigu ma ihi dadka isku mashquuliya meheradaha kale marka weli ima arkasaan oo meherad kale gelaya amba anigoo meherad kale kasoo ogaanaya marka ma garanayo waxay iyagu sameeyaan run ilaahay wallaahi meheradaha dhexdeedna meel kale maba tago anigu dadka yaqaanaana way kuu sheegayaan faadumo meheradin bay ku dhex jirta habeenyo maalin laakiin anigu waxaan kaga duwanahay aan faadumo ahaan aan dareensanay inaan daan sameeya anigu waxaan just sheega daacad baan u noqdaa customarkayga daacad baan u noqdaa
waxaan ku bilaabay wuxuu ahaa markaan hargeysa imid shan sannado horteed baan hargeysa imid walaalihii waa hor joogay markaan hargeysa imid ilaahay uga saamaxa habla iga raali noqday ninkuna laakiin waxaan xasuustaa habluhu makeup cad bowdar imika anigu gabad madow waan ahaa bowdar cad iyo laba sunoo duuduubanoo madow waa la marsan jiray libistigna waxay ahayd casaan amba binki markaasaan hablaha markaan u macneeyo bowdar imika anigu gabad madow waan ahaa marka bowdar aniga kalarkayga haddaan tuso waa laga lix jiray marka bowdar cad libstick marka contour wuxuu yahay banana powder wuxuu yahay highlights wuxuu yahay waxba lama garanayn markaasaan sidee dadka iyadana faa'iido uga dhigtaa iyaduna de makeup say u bartaan saasaa iskuulka u bilownay iminkana da hargeysa maasha allah iminka saddex sannadood ba hablaha baraynay hablo badan oo koofeera nooga yimaado ku shaqaysta hablo badan oo ku shaqa taga maasha allah dadkii way ku shaqaystaan iminka makeupkii alxamdulilah waan gartay faadumay iminka waxaad ka dhawaajisay inuu iskuulka furan yahay qaabta kale gulad talaatan ku xigta meharada waxaa lagu baraa hablahaasi makeupka hablahaasi markaad iskuulka furaysay dabcan adduunku iska caraqalada badan yahay hablaha sidaad sheegtaa diri saaqada ilaahay baada bixiye haddaad bartid makeup bay kaa furanayaan oo kale hab noocya bay kuga suuro gashay inaad hablahaasi iskuulka u furto ma carqalad baa kaaga timi mise si fudud ba hablaha iskuulkooda kugu hirgalay inaad aada furto hab noocya bata laakiin u bartaa habnoocan waxaan u barnaa si fudud baan u sameeyey si fududna waan u wadaya insha allah waxaan kala qeyb weeyaan markaa waxaa jirta private laba hablood oo keligood baranaya amba adoo keligaa baranaya oo soddon dollar baa bixinaysaa waa lix class oo toosa midna waa public class oo waxa weeyaan sideed dollar waa sideed cisho classkii dhammaa waa one dollara ma fahamtay markaa qofkaasi sideed jeer buu imanayaa sideedaa jeerna waa saacad walaashaana caawin oo dee waxaa lagula qabto marka makeupka weligeen anigu walaalahay waanu jeclayn weliba anigu saa uma jecliya walaalahay aad iyo aad ay jecel yihiin hablahaygu aniguba professional makeup artist ahayn laakiin walaalahay kale maasha allah say makeupka mariyaan waa yaabisaa maasha allah iyagaana hablaha baray iyagaa hablaha noo shaqeeya oo dhan iminka waxaa noo shaqeeya makeup artist ahaan oo professional waxaa noo shaqeeya 12 maysta 14 hablood oo makeup mariyo professional and makeup artist ah in faadumay maasha allah hablo dhalinyaro oo aad moodid inay ka jaamacada ka wada baxeen labiskooda habna ahab qaabkooda u shaqeynayaan maasha allah habku marka soo xulanaysa hablaha ku shaqeynaya ma inay ay level han waxbarashadii meel sare ka gaareen oo ay hablaha waxbarasho fiican yihiin bad qaadataa mise shaqadoodaad ku tayaysaa hab noocaya baad shaqaalahaaga usoo xulotay maadaama indhahaygu qabanayaan iyo indhaha daawadayaashuba hablo dhalinyara maasha allah maasha allah hablahayga waxaan u xulaa waxa weeyaan just c v hor yaran boqol c v baa lay keenaan markasta hablo inta badan c v ay keenaan markaa c vyadaasan interview baan ka sameeyaa waa iminka laakiin awel darilaa unbaan hablaha markaan la fadhiisto interview ka qaado unbaan
إلهينا وحفي عن ويكنا أنت بدن حولنا أنت بدن نوح كوا إيش غي مكشن سنة إلى تشوغا كوا صدح سنة إلى تشوغا كوا وقت دير بيها بلين تبدن إلى تشوغا مركا سيكارا ومحولا just أنت في وان just feeling أفكر مركا ودريم ساون أنت في الفروق دريم سا قفك حوا ويدين سا حقو كيمت حقو مري حقو أسع ذا قف هون قف an ambition of the future donia and taha marka waxaan u sheegay iyagana ana qof aad jisma rabo anigu habeenii maalin wan taaganay wan shaqeynayaa diyaar mootay shaqada qofkaasi ha yiraado bisha hore waa la eeda haduu qofkaasi shaqadiisa ka soo baxana ma sha Allah fadumay waxaad ka timaadeen idinku in qurbaha marka sidaa shaqada adiga faamilkaaga meheradaha noocan aad hargeysa ka furateen waxa jira dad badan oo idinku kala ayo qurbaha ku sugan een waxaad ka dhawaajisay inaad habluhu marsan jireen waqtigaas ay powder cad oo aanay kalarkooda marsan jireen een yesuniyo dhowa ma sha Allah madama naga soo furatay een arimaha noocaas ah maxaad ugu baaqi lahayd dadka kale ee facaagaya ku daawanaya ee wadanka dibadiisa muddo badan ku maqna ilmiyada soo baratay wadankaaga inta halka ku soo baratay uga faa'iideysay intaas oo shaqala iyo inaan helno dhar qurux badan aan uga faa'iideysay hablaha ku sugan ee facaaga maxaad ogol lahayd inaad wadanka ka jirto nin baa ka jirta wadankaaga wax ka fiican ma jirto marka ingiriiska joogtaan ba mareekan joogtaan meelaha joogtaan martiba tahay een wax kale ma tiid wiligaana ma dareemaysid da qof magaaladiisa jooga ciidaadi weeyaan dadkaagi weeyaan dhiigaagi weeyaan een diintaadi dadkii wala muslimoonta wax ka fiican wallahi ma jirto ma jirto wallahi wax ka fiican ma sha Allah soo noqdana waan oran lahaa meesha een magaaladaada iyo hooyo madlaankaaga wax ku soo kordhiya kaalay wax ka fiican magaaladeena wallahi ma jirto alxamdulillaah in aad baad maasa safaadumay in mariyaha oo kale markii eegaysid waa mariyaha aad qurux badan runtii tayadooda marka la eegayna aad bay fiican tahay hablaha reer Hargeysa hab noocyo bay wax kaaga ibsadaan iyo guud ahaan Soomaaliland si laakiin ma ku tala jirtaa inaad gobolada kale ka furto meherada noocan oo kale hablaha Soomaaliland wallahi ma sha Allah aad baad mahadsantiin in si fiican bay wax iga ibsadaan iyo haday iyaga ahayn maanta xaggan joogo ma baan joogeen ma fahamtay de iyagu ii iman oo ii macmiilin oo ii de albaab furan baa la galaa la yidhi albaab furan lama galaa wajhi furan baa la galaa marka hadday iyaga ahayn wallahi maanta de maan joogeen xaggan joogo maka si fiican ba iga iibsadaan aad ba umahadsantihiin hablo aad ba la ii soo dhaweeyaa daanna dadkan jecelahay moogtahay waxaa la yidhahdaa english waxaa lagu yidhahdaa people person baan ahay gobolaha kalena waan jeclaan lahaa inaan ka furo waayo burco iyo boorme iyo magaalo gobolaha dhan waxaan intaa facebook baan u leenahay moogtahay marka facebook iyo instagramkayga iyo snapchatkayga in 24/7 waan laga soo hadlayaa alaab noo soo dira alaab noo soo dira makeupka kaale xal ka fura dhar meherado ka fura warsano ka maaha xagga kale jibuuti nairobi meherado ka fura waana la leeyahay habeenyo maalin mareykanka dubai baa cabaayadana laga dalbadaa oo nalagu yidhahdaa keena cabaayadan sanada xaggasan ka soo talbay meeshii magaaladii cabaayadaha weeyaane haa laakiin designkay doonayaan makaynta xaluura cabaayadahayga meel kasta waa nalaga dalbadaa iyo dharkayaga marka waan jeclaan lahaa laakiin meherado kale inaan ka furo way igu yara adag tahay maanta ahaan laakiin futureka ilaahay baa og laga yaabaa waan jeclaan lahaa laakiin waxaa fiicnaan lahayd inagoo delivery system maaragtay sida waan eegay western union imanka alaab ay noo keeni karaan laakiin ma diri karno ma fahantay marka dan maraykanan baa meelaha markasta layga soo codsanayo alaabta noo keen inaan u diri karo imaka burco toob iyo macbaayad anba wuxuun inaan diri diri karo alaabta taasa ka macanaan lahayd faadumay gabagabadii waxaan ku jirnaa bil barakaysan oo rabadaan waxaana inagu soo foodilaa dabcan ciidii rabadaan hadii la hadhaahdo waa bil barakaysan dabcan hablihiina de inay labistaan ay isqurxiyaan hadday anagaa tahay ka saxiibinaani hadday cid kale tahayba waa loo baahan yahay gabagabada maxaad diskoon ahaan ugu talagashay ama inaad dadkii qiimo dhibis aad u samayso bulshadii kaa iibsan jirtay alaabta ee kastamarkaaga ama macaamiishaada ahaa waa sax taasi waa kow waxaan anaaba doonayay anigu walaalo iyo ido managerkayaga baaba ka hadlaynay inaanu qiimo dhimis samayno marka definitely qiimo dhimis waana samaynaynaa meherada alaabta cusbeedna way soo socotaa definitely inaan waxna maqaalisana anaku waxaan jecelnahay ciidaas inay alaabto noo timaado ina dhaafto waba jecelnahay inay nasiyaan si sugsugto
إن أختك قال قال نهرتي هذا إنه هاي بهذا بدأ عسون فور تي في يبرمش كان عسون هو بس عسوني أدبنا كجمع العلم فضل الله حسن تاعي أدب ما صنت حبيبتي thank you very much إن ده وضيع شيء قيمها قدرتها أنا قمت كده هو حنيت على سوق سوق بقبين يا برامج كي جنا عسقة وإن كسوة قادن إن مهرضها ورسن مجال ده هرجس كويلا هو سؤال جو كده قرحين تدو مركا عدل كهذا قطية قيم تماي كابكا أما بوتر مارست يا هب كاسي وح برامج كي إذا ناس عسين يسي أنا جوا حسن محمد بكر إنت برامج كم برامج كحيقة كون بدونه وحنيت كجت جيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته